السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عياركم كتبت سنة تسارع جرانك جيرانك كود فبراير والأهلي إيو FC بولو وعيار آدي أكلل وسود دبينا نكان إلى الدعوضة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هم وجانا هم وخالدة كلا دكمن تريقة MCC إيو بول بورتي هم وجانا نكان عيار تدي صوت صار إن شاء الله. السلام عليكم. daawadii halku soo dhawaada qaybti lixaad ee juuriyoniga degmada Buulburte kooxda hadda idii muuqato waa kooxda FC Buula waxaana ay la ciyaari doonaan galabta FC Al Ahli oo aad iyo aad u adag garoonka stadium sare khasaaro ee degmada Buulburte ayaan u joognaa waa kuwa kooxda isdiyaarinaya FC Buula waa kooxda co-teamed garoonka ee laacibkan u jeedan waa laacibka FC Buula waa Banjo waa ninka ugu goolasha badan jirooniga 2017 waxaan la hadlayaa waa mahad MCC hamboogaaninaha qaybaha kale ee dugmandiriga degmada Buulburte iyo jirooniga halka aanu ku suganahay ama aanu joogno waa stadium sare qasaaro ee degmada Buulburte laacibka Mr Banjo ayaa noqday ninkii ugu goolasha badnaa sanadkan asigoona la hakin karin labada lugoodna ka ciyaaro Mr Banjo ayaa waxa uu ka tirsan yahay kooxda FC Buulo laakiin maanta waa la hayaa yaa hayo Al Ahli hamoganaha kulankan oo xiiso badan hadda ayaynu bilaabaneysaa daawasho wacan darajallaha waa FC Buulo darbulugana waa Al Ahli ciyaarta ebar ebar ayaa maraysa hadda ayaa bilaabatay garoonka maanta aad ayaa loo tuuran yahay albitra waa cali nuur abuukar labada dhinac calawadayaasha waa fanax iyo nuur guuday ciyaarta ebar ebar ayaa maraysa makorno Al Ahli iyo FC Buulo
دبا لا بقى عزني والله قفنا يا فيديو امور Paul, lau hai sedega shay FC Bolo iya, Alahli. Chala ayu bhiyai. Alenora Bukhar wa Albitra ha. Ayar tamant kulul. كان بي ايبر ايبر ايا لوغو مري اف سي بولا ان الاهلي ماين الاهلي ايا جول دليسي وهل ايبر عيارته ايا مريسا بولا ايبر الاهلي 1 لسون عجيبه قوه بدن ايا دليان الاهلي ودیال که دیپ گوشی ای دلیل اهلی تاجریاش اهلی آد به اوسا و حیان سید آد مخلصان اما سید آد اوجد دام بود ارکتان اهل هدی تاجر بدن ای منطقه کلیه هن هد و حل ای ابری گوشی لوات ای دلتهای اهلی لوا FC بولا ابر بولا من تو آلوگو دربریای دوجدان لما يستيب كده برتها بولو واني جبسين هاي الاهلي اللواء ايه اللي داير قرأ ايه اللو تاقاي هدي ايه دالي سسدح ايه ايتقايان واو برتا ايه وكود عضاي مدلت برتا ايو كود عضي مانت عيار ايو كود عضي و FC بولو ايو الاهلي الاهلي ايو لبك ولكو بديسي هالك FC بولو عيار ادبو ناكسان ايو صوب نكتك وحدة الاهلي بولو نوال حسوقي و MCC او ايد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته